kulan kan oo ka qabsomay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ay hay'adda IBBLS ay ku soo bandhigtay cilmi baaris ay ka sameysay shilalka guud ahaan ka dhaca Somaliland. Kulankaasina waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, agaasimaha waaxyada wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda IBBLS oo soo bandhigtay cilmi baaristaasi shilalka guud ahaan ka dhaca Somaliland. soo bandhigno wasaaradda jidadka iyo gaadiidka barnaamijka ka hortaga shilalka gaadiidka Vehicle Accident Prevention Program. Runtii hay'adda IBBLS ay in badan cilmi baaris badan ku sameysay sidii looga hortagi lahaa waxyeelada ama dhibaatada maalin ka dambeysa bulshadeena ku sii fidaysa. Hadafkaygu uu yahay inaan waxa weeyaan wasaaradda jidadka iyo gaadiidka aan si toos ah ugala shaqeyno barnaamijkan iyadoo loo marayo education and research. Sidoo kale iyagna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo iyagu soo dhaweeyey cilmi baaristani ku saabsan shilalka iyo sida looga hortagi lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aad iyo aad ula dhacay barnaamijkan aad wadaan shilalka gaadiidka iyo dhibaatada iyo khataraha ay geystaan si wanaagsan ood u qabateen. Waa idigu ammaanayaa IBRS. Waxaan ugu mahadnaqaynaa in research ay sameysay, loo soo bandhigtay, nala wadaagtay. Ayaanu mahadnaqaynaa ka wasaarad gaadiidkana. Waxaan dhiirigelinaa cid kastoo ka shaqeynaysa ama tacab gelinaysa sidii laga hortagi lahaa shilalka gaadiidka. Programka qaata waa ka hortagga shilalka gaadiidka. Waana barnaamij aad runtii wanaagsan. Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Cabdullaahi Aadan Cumar Sayid, oo isaguna soo dhaweeyey hay'addani IBBLS ee cilmi baarista ka samaysay guud ahaan shilalka ka dhaca Somaliland. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay wasaarad ahaan inay halkan nagu soo booqataan oo noo soo bandhigtaan research-kii ama baaristii aad samaynaysay muddada ku dhow sanadka ka badan ee ku sameynayseen eriyada ah shilalka iyo kahortagooda oo ah runtii dhibaato Somaliland maanta qof kasta uu dareemay, guri kastaana uu dareemay. Dhibaatada runtii dowladdu wasaaradda u qaabilsan kahortageeda, laakiin wasaaraddu keligeed 100% ma xalin karto. Waxay u baahan tahay shacbigu inuu taageero, waxay u baahan tahay shilalka iyo kahortagooda, guri kastaana uu dareemay. Runtii dowladdu san kahortageeda wasaaradda u qab, laakiin wasaaraddu dhibaatada runtii keligeed 100% ma baahan tahay shacbigu inuu taageero xalin karto. Waxay qof kasta uu dareemay dhibaato Somaliland maanta oo ah runtii dhibaatooyin eriyada ah waxay u baahan tahay shilalka iyo kahortagooda, guri kastaana uu dareemay. Shilalka gaadiidka san kahortageeda runtii dowladdu, laakiin wasaaraddu dhibaatada runtii wasaaradda u qab, ma baahan tahay shacbigu inuu taageero xalin karto. Waxay qof kasta uu dareemay dhibaato Somaliland maanta tin eriyada ah oo ah runtii dhibaato, waxay u baahan tahay guri kastaana uu dareemay. Shilalka gaadiidka shilalka iyo kahortagga, laakiin wasaaraddu dhibaatada runtii Idrus Maxamed Axmed, Aerial TV, Hargeysa. San kahortageeda tin eriyada ah dhibaato, waxay u baahan tahay shilalka gaadiidka guri kastaana uu dareemay dhibaatada Idrus Maxamed Axmed san kahortageeda tin eriyada ah dhibaato,